bismillaahi raxmaan raxiim kulan wacan saaxibayaal halkani waa nuxurka wararka ku soo dhawaada baraamishureedkeena qodobadeenana waxaa ugu dooroon dowladda federaalka soomaaliya oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan xaalada murugsan ee ka taagan magaalada laascaano ee xarunta gobolka sool faafaahinna soo baxaya ayaa daawan doontaan muuse biixi cabdi madaxweyneha maamulka iiskii madax bannaanidii isugu dhawaaqay ee somalilan ayaa godoon la geliyey ciidamadii deegaanka laascaanood ayaa gudaha u galay hargeysa madaxtooyada somalilan ayaa la hareereeyey xaalado halkaasi laga soo sheegaya ayaa daawan doontaan iyo warbixinno la helayo sidoo kale magaalada laascaano waa gubanaysa holac ayaana la arkayaa kadib markii ciidamada somalilan halkaasi hoobiyaalay ku garaaceen iyo hub culusba wararkii ugu dambeeya dhimashiiyo dhaawac jira iyo isbitaallada oo xaalado adag wajahaya kadib markii dhaawacyo culus loo geeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale waxaad daawan doontaan somalilan oo sheegatay inay maxaabiist ku qabsatay dagaalka iyo sidaa ay e ka yeeshay maxaabiistaas xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xaafad ku dhow garoonka diyaaradaha aadan caddee magaalada caasimada muqdisho oo gubatay iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo mar kale ka hadlay dagaalka culus ee lagula jiro kooxda al-shabaab daawadee saaxib soo dhawa muuqaalka ee lagareo faafi nagu soo biir sabskrabinosar janeralka furagga maleelkaasi durbadiiba deg deg u heshaan xogenna warbixinnadeena iyo muuqaaladeenna saaxiib daawad ee la agtu waa inou muhiim aana ilmaamin markaana aan ku bilaabo dowladda federaalka soomaaliya ayaa shaacisay mowqifkeeda ku aadan xaalada ka taagan magaalada laascaano ee xarunta gobolka sool dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si adag uga hadashay xiisadda dagaal ee ka taagan gudaha magaalada laascaano ee xarunta gobolka sool taas oo sababtay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed war-saxaafadeedkanin oo uu warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya axmed macalin fiqi ayaa lagu shaaciyey mowqifka dowladda ee arrinta laascaanood ugu horeyn dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay dagaalada ka socda halkaasi kuwaasi oo sababay dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeed dowladda federaalka waxaay ka xun tahay dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geysanaya khasaaraha nafeed barakaca ummadeed iyo burburka ayaa lagu yiri qoraalkan oo uu fiqi warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya axmed macalin fiqi oo sii wada akhrinta bayaanka ka soo baxay dowladda soomaaliya ayaa sheegay in xaalada ka taagan laascaanood ay salka ku heyso arin siyaasadeed wuxuuna ka digay in la sii wado dhibaateynta shacabka sidoo kale dowladda soomaaliya war-saxaafadeedkan waxa ay ku shaacisay mowqifkeeda ku aadan xaalada haatan ka taagan magaalada laascaano waxayna sheegtay inuu xil ka saaran yahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo tambadeed jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dowladda dhexe ayaa sidoo kale xustay inay soo dhaweyneyso go-aanka ka soo baxay simada s s c iyo sidoo kale rabitaanka reer laascanood oo ku dhawaaqay inay hoos tegayaan dowladda federaalk soomaaliya islamarkaana aysan kasii mid ahaanayn somalilan dowladda soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadiida dastuuriga ee dhoorista midnimada dhuleed iyo tan badeed ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxayna dowladdu ayadoo ka duuleysa mabdacaas soo dhoweyneysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer laascaanood ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda waxaa sidoo kale dowladda soomaaliya ay ku baaqday in la dejiyo xiisadda haatan ka aloolsan magaaladaasi laascaano ee xarunta gobolka sool wax welibana lagu dhammeeyo wadahadal iyo degganaan ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeedkani fariin loogu diray hay-adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ah oo laga dalbaday inay u gurmadaan dadkii ka barakacay magaalada laascaano ee xarunta gobolka sool oo maalmihii dhawaa ahayd madal dagaal iyo sidoo kaleba madal colaadeed dowladda soomaaliya waxaay sheegtay inay aad uga xun tahay waxaa ka dhacaya magaalada laascaanood waxa ayna warisay inay si dhaba u taageerayso dadka reer laascaanood ee midnimada u taagan dhinaca kale waxaa la warinayaa in ciidamada s s c amakhaatumaysteed ay iminka rabaan inay gudaha u galaan magaalada hargeysa oo ay hareerayaan madaxtooyada uu ku jiro madaxweynaha mudixilintiisa ay dhammaatay ee maamulka asiiskii madax banaanidii isugu dhawaaqay ee somalilan muuse biixi cabdi ciidamada somalilan ayaa waxay ku sugan yihiin bannaanka hore ee magaalada laascanood balse ciidamadii deegaanka laascanood ayaa iminka go'aansaday in ay khaarijiyaan oo ay qudha ka jiraan muuse biixi cabdi maadaama isaga uu ka dambeeyo dadka lagu dhibaateynaya reer laascaanood ee markaasi la dilayo sidoo kale la dhaawacayo hantidoodana la burburinayo madaxweyne ismaaciil cumar geelle oo arrintan soo fargeliyo madaxweynaha jabuuti weeyaan ayaa waxaa dhinaca kale lagu amray inuu faraha kala baxo waxaana xaalada laascaanood ay u muuqataa mid markaasi dhimasho fara badani ay ka soo socoto iyadoo xitaa dhinacyadu ay diideen waan waan iyo wadahadal iyo inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka ugu dambeyn dhinaca kale haddaynu egno somalilan waxaay sheegtay inay maxaabiist ku qabsatay dagaalka waxaay dhinaca kale sheegtay sida ay ka yeeshay maxaabiistan weli waxaynu ku guda jirnaa xaalada laascano xukuumadda somalilan oo war ka soo saartay dagaalka laascanood ayaa shaacisay inay sii deysay maxaabiist ay ku qabsatay dagaalka socda kuwaasi oo dhaawac ka soo gaaray dagaalka wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda somalilan ayaa sheegay in maxaabiista la sii daayay ay ahaayeen kuwo deegaanka islamarkaa nin lagu wareejiyay eheladooda ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan oo ku jira iska difaacidda weerarada kaga imaanaya kooxaha argagixisadu waxaay gacanta ku dhigeen maxaabiist dagaal oo isugu jira argagixiso ciidanka b s f ee maamul goboleedka puntland iyo dad deegaanka ah oo lasoo qalday ayuu yidhi xukuumadda jamhuuriyadda somalilan waxa ay sii daysay maxaabiistii u dhalatay deegaanka kuna dhaawacmay dagaalka ka socda laascaanood oo eheladoodii lagu wareejiyey maanta maxaabiista uu sheegay in somalilan ay gacanta ku dhigeen ayaa waxay iskugu jiraan argagixiso iyo ciidanka b s f ee dowladogyo gobolleedka puntland lamana oga waxa ay ka yeelayaan maxaabiista kale marka laga reebo kuwa deegaanka oo la sii daayey sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada somalilan inay ku jiraan isdifaaca ka dhana weeraro uu sheegay inay ka imaanayaan kooxo haragixisaa ayada oo la ogyahay in dagaalka u dhaxeeya ciidamada somalilan iyo kuwa dadka deegaanka magaalada laascaano ee xarunta gobolka sool ayaa waxaa mar kale saaka aroortii hore uu dagaal culus dib uga qarxay gudaha magaalada kaasi oo la sheegay inay soo qaadeen ciidamada somalilan oo beegsaday fariisinay ku sugnaayeen ciidamada s s c khaatuma xaalada magaalada ayaa aad u kacsan waxaana la soo wariyey in dagaalka socda uu ka xooggan yahay kii shalay islamarkaana uu ku fiday xaafado hor leh dadka deegaanka ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan maadaama uu dagaalku isqabsaday dhoor jiho oo magaalada ah dagaalka laascanood ayaa sababay dhimashada ilaa fartamiyo qof halka dhaawacana uu ka badan yahay intaasi waxaana ku jira dad shacab ah oo aan waxba galabsan saaxib ayaal daawod yaal weli barnaamijkeenna ayaa daawanaysaan mar kale aan ku xusuusiyo in ahmiyad gaar aynoo leedahay in muuqaalkan alagareyso oo sii faafiso mahaadsanid ugu dambeyn xaafad ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho ayaa gubatay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa haatan laga helayaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dab xoogan oo ka kacay agagaarka garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada caasimada ee muqdisho dabka oo geystay khasaaran hantiyadeed oo xoog leh ayaa ka kacay guryo ku yaalla xaafadda kaluunka oo ku dhow xendaabka xerada xalane ama garoonka magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in goor dambe lagu guulaystay deminta debkan kadib gurmad ay sameeyeen dadka deegaanka iyo gaadiidka debdemiska ee maamulka gobolka banaadir hooyo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in debkan uu khasaare culus ka soo gaaray qoysasta dan yar ah oo ku nool xaafadaasi sidoo kale wiil ka mid ah dadka deegaanka isna hadlay ayaa sheegay in ay gubteen ugu yaraan ilaa afar guri isla markaana uu debka ka dhashay koronto waxaa kale uu intaasi ku diray in debkan uu sababay dayacaad ay sameeyeen qolada korontoda isagoo sheegay in ay horay loogu wareejiyey cilada dhalisay debkan ama lagu wargeliyey habeene ka horer ayay ahayd markii uu gubanaya suuqa weyn ee bakaaraha oo uu isna qabsaday deb ka dhashay koronto kaas oo ay ku hanti beleen ganacsato badan saaxibayaal daawadyaal wixii intaasi ku soo kordha baraamishureedyadeenna dambe ayaa ku daawan doontaan muuqaalkeena la gelay oo sii faafi nabadgelya saaxibayaal